السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيارتين قيمها هي قايح بغن كحرن بوغا صومالي دي جرملكا قف كذين الهل ديو احن كذية وحن هل كان ان كلو داقيا خبر بحني روكاوان او كسابسن صومالي دي جريقة كيماتا ايدل كان جرملكا ان اسكن ايبا انت شرعي لسي يوحيا بيلا من اوكل وحا جري قرال كصوبحي بارلبان كجرملكا لحي لاتنكا بشي طبنات لابكون لاتنيا لابا ايو كصوبحي قرال كوحو هاي جواب وحان جوابتها سو بحي حكومة دل كان شرم الكايا سو بحسي جوابتها سنو حكو سعوتي سؤال اي ويديين حلبانو كسعود حزبي بدحا وبرلمان كجرم الكترسي عادي ان دل كان ندام حولي حي حلبانا دا انت سن اسكدالي لان حكومة دي وحرمي دي كو سؤالي ويديين قرال انت وديران وحان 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 مركا سؤالي وحي اوقف سبان قار ان بابلك ان لغي سو ديين جوابتي لغي سو بحيو كلا وصير او حيجة ee qaar normal ah oo public laga soo dhigaayo dadweynaha akhrisan karaan saxaafadda akhrisan karto qof walba akhrisan kara marka xilbanaad intaan ku degdegayn xukuumadda marka talinayso su'aal saaran kale weydiinayaan mudayre suganayaan jawaabti baarlamaanka loo soo marsiinaya marka qaabka marka tan waxa ku saabsan tahay waxyaabaha in isdiibitaankaas iyo waxa sanadkan adiga hadda lagu jiray qaybti hore ee sanadkan 2022 waxaan ka qaadanayna انت اقوم يمسن موضوع هنا وحونا كو سافسين هاي صومالي ده دالك جريجة كتمد دالك نسكريفتي قيبتان صوماليا كو قران وقفكي صوماليا اشكتا انو صوماليا كيمد وحا لا اقون سدي او لا اقون سدي من جليدون رسمي هنا يهين سديد دي بلود اوهريس وعشنايو الا يا اوغست هل غف بيسا لا اقون سدي بشي مي ايان احد دالك جريج كيمد صومالي ده حوان waxa qaxootinimada la siiyay 971 qof oo Soomaaliya la siiyay koo bishii koowaad iyo bishii labaad idna lagama siinay sharci bishii saddexaad hal qof la siiyay oo Greek ka yimaaday ayaa waxa la siiyay sharci qaxootinimada 3 sano bishii shanaad 23 qof la siiyay sharci qaxootinimada bishii lixaad 13 qof la siiyay bishii toddobaad 61 qof bishii sideedaad 53 Soomaaliye oo Greek ka timid ayaa waxa la siiyay sharci qaxootinimada isoo soo boqolta 21 waxa qaatay sharciyada qaxootinimada ee 3 sano ah sharciyada bini'aadamnimada marka uu soo gudbino bishii koowaad qofna laga ma seenin labaadna qof laga ma seenin saddexaadna qof laga ma seenin afaraad markii la maraayay ayaa hal qof la siiyay sharciyada bini'aadamnimada waa kan 2 sano bishii shanaadna 8 qof wada laga siiyay sharciya bishii lixaadna 9 qof la siiyay Soomaali iyo Greek ka timid bishii toddobaadna 15 la siiyay bishii sideedaadna 13 ayaa la siiyay aan isku soo doob sideedii bilowday ugu horeysay 46 Soomaaliye oo Greek ka timid ayaa sharciga 2 sano ee bini'aadnimada dalkan jarmalka ka qaadatay waxa jira marka sharci la laho mamnuuc tarxiilid waxa sharcigaas uu ka dhigan yahay sala qofkii ma ingeli doon rasmi inuu yahay baba loo aqoonsan waayo oo qaxootinimana waa loo aqoonsan waayo wax uu ka soo qaxay oo maanta ay ku qancaan way ka arki waayeen bini'aadnimana way siin waayeen waxa dhayn qofkan bini'aadnimana uma heeno laakin saasi taa qofkan lama tarxiili karo kale markaasi waxay siiyaan sharci allah mamnuuc tarxiilid mamnuuc tarxiilid natkiisa sharci waayo qofka intii uu qaato ay wuxuu gadaal dambi ku gaari karaa sharci weyn inuu qaato sharci waa meeshaan hal sano hada laba sano istaxsan wuxuu rabaa marka sharcigaas halka sano ah mamnuuc tarxiilid marka waad gadaal dambana laba sano uu isku bedelaa waxa bishii koowaad qofna laga ma seenin dadka Greek ka yimid bishii labaad qofna laga ma seenin bishii saddexaad hal qof la siiyay afraad laba qof la siiyay shanaad 17 qof la siiyay lixaad 22 qof laga siiyay toddobaadna 8 qof laga siiyay sideedaadna 32 qof ayaa laga siiyay isku soo doob 102 qof ayaa waxa qaaday sharciyada mamnuuc tarxiilid marka waxa ka dhigan tahay inta mamnuuc tarxiilid la siinayo ay ka badan yihiin xataa bini'aadnimada waa tiro weyn waaye marka qaxootinimada qaataan intooda ugu badan kan ku xigana mamnuuc tarxiilid qaataan aniga tala ahaan qof sharci walba la siiyo inuu qaato suuqa isku galo ayaan kula talin lahaa xaqiiqatan كان نفتك يساسا بناء دنمي اسكو بدلاي ممنوع ترحيل نفتك يساسا بناء دنمي اسكو بدلاي قفك دورا بانو داد كان سادان قدال دم الشقه دي سيو حاسي كو حرنتا يا ديد مال السيه ماركا وحا ديد مال السيه بشي كواد قفنا بشي لغات قف لما السينين بشي استحاد قف لغم السينين افراد نقف لغم السينين بشي شاناد ماركي لما رايا لح اي تون قف ديد مال السيه قو سومالي و غريك كتمت بشي لحادنا صدن يتطبع لغسيه بشي تطبعنا افرتن يشن قفا لغسيه bishii sideedaadna konton qof la siiyay 148 Soomaali ah oo Greek ka timid ayaa sanadkan waxay heleen
diidmo waxaa intaasi dheer qaar sabab la'aan la diiday ayagana saddex qofood ay gaarayaan qaar kale way jiraan si kale si formeel ah go-aan looga gaara ama sharci hala siiya ama wixii la rabo kale hala siiyo ayagana waa 98 tir ahaan waxaa xataa intaasi dheer qaar maxkamadaha sharci siiyeena jiraan maxkamadaha soo qofka sharci markii loo diido kale tusaale ablaynimka qofka diidmada la siiyey wuxuu ka qaadan karaa racfaan soo maahan maxkamadii qaar sharci siisa xataa sii dheer marka waxay ka dhigan tahay dadka griigga ka yimid meeshaan yimid jaaniskooda ma xumaa ay ka dhigan tahay intaa marka laga sii tago qoraalkan wuu dheeraa waa 44 bog waaye soomaalida afghanistaanka suuriyaanka waxyaaba fara badan ka hadla waxyaabaha kale ku jira muhiimka waxaa ka mid ah in qofka soomaaliga ah ee faraha leh ee dublinka marka ku jiro hadduu dalkan yimaado inta kiiskiisa meel loo ridaayo ama dalkii uu ka yimid uu faraha ka lahaa ama dalkan dhinac un uu dhacaayo celcelis ahaan inay qaadato kiiskiis intuu socdo 35 bilood iyo wax la jiro macnaa 35 bilood iyo maalmo marka waxay ka sii dhigan tahay taas ku dhawaad 3 sano celcelis ahaan qofka inuu halkan joogi karo asigoo fara leh xataa ama marka kadib hadii la celinayo ama marka kadib dalkan hadduu dhinac ka tirsanaanayo gooni celcelis ahaan lagama wado yacni dad waxaa jira ka yarba intaas arrintooda ugu hagaagto ka badan intaana dad ugu hagaagto way jiraan laakiin soomaalida markii tiradooda la isku celceliyay waa qaar taa waxay ka dhigan tahay marka qofka hadduu xataa yurubta kale fara ku leeyahay laakiin ay ka go-an tahay inuu jawi degan u dego calafkiisa iyo nasiibkiisa sugto laakiin shaqaysto hadday ka go-an tahay wuu awoodaa jarmalka inuu maaragtay jaaniskiisa ka raasado intii camp ugu jiray waxaas markii laga reebo markii la siiyo warqadiisa shaqada qofka soo sharci lahayn ama shaqo la siiya soomaa marka la siiyo suuqiisa inuu galo dagdag wixiisa marka ayagaaba siin karayaan sharci amaba ayagaa mataqaanaa arrinkiis dhan kale uridi karaan qofka inuu sharci helo iyo inuu wax kale helo waxaana adduunkan dhanaa calaf iyo nasiib ah laakiin qofkii raba inuu shaqaysto waxay ka dhigan tahay yurubta kale iyo waxyaabaha kale markii loo fiiriyo dalkan dal uu qofku jaaniskaas uu ku haysto asigoo faraleh asigoo kiiskiisa iyo wixiis u socdo iska sii shaqaysan karo xaqiiqatan haddii dowladda xataa ay dhahday diidmihii waxaan ku siinay warqadooda intuu qaado maxkamad geeyo oo racfaan aan qaato u dhaho racfaanka xataa waqtigaas ka socon qofkii wixiisu ku shaqaysan karayaa qaadkiisaas marka dhankaasna waa laga eegi karaa dhib walba waxa waaye dhan wanaagsan oo laga fiirin karo wuu leeyahay marka insha allah waxaa rajeynayaa qof walba oo soomaali ah meeshuu rabo markaa ha ka yimaado wax khayr leh oo uu ku farxo oo sahal ah inuu helaan rajeynayaa insha allah waa axmed kediye oo idin salaamayo iyo bogga soomaaliga ee jarmalka khayr fara badan iyo caafimaad fara badan aan i rajeynayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ciao